warbixin cusub ayaa soo saartay daadad ay ku barakaceen in ka badan 113,000 oo Soomaaliya. Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee loo soo gaabiyo UNOCHA ayaa soo saaray warbixin muujinaysa xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya, halkaasi oo roobab bahiigaan ah ay saameeyeen fatahaado baahsan kuwaasi oo sababay barakaca in ka badan 113,000 oo qof. Saameynta fatahaadaha ayaa si gaar ah uga dhacay gobollo kala duwan, iyadoo 100,000 oo qof ay la kulmeen barakac ku meel gaar ah. Roobabkan ayaa xilligan ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo deegaanada ku teegsan webiga Jubba ee ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland. Habkan cimilada oo loo aaneynayo inay fatahaadaha sababtay El Niño ayaa gacan ka geystay kor u kaca dhibaatadaasi. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa qaaday dhibaatada ugu weyn, iyadoo ku dhawaad 536,608 qof ay si weyn u saameysay fatahaadaha deegaanka Luuq ee Koonfurta Galbeed ee gobolka Gedo. 2,400 qof ayaa ku gadoomay fatahaadaha, taasoo keentay gurmad degdeg ah oo ay sameeyeen hay'adaha samafalka. Arintani sanadkan Soomaaliya waajahday masiibo kale kadib markii fatahaadaha ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle ee mara bartamaha Soomaaliya ay ku qasbeen 400,000 qof inay guryahooda ka barakacaan. Rabila Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa. وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطير عيا ديغنا نمانيليت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيا ديغيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جاوك صور الكرتين. وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.